gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag ayaa maanta shaaca ka qaaday in maalinta berita oo dhammaan ba deegaanada gobolka Sanaag si rasmi ah uga bilaabmi doono wareegii koowaad ee cudurka dabaysha ee sanadkan 2014 ka munaasabadii ku dhawaaqida ololaha talaalkan oo lagu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Ceergaba ayaa waxa ka soo qayb galay saraakiilka socotay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag madax ka socotay hay'adda UNICEF iyo qaar ka mid ah kooxaha talaalka caafimaadka ee cudurka dabaysha waxaana ugu horeenba munaasabadaasi ka hadlay isduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Ahmed Maxamed Jaamac Aray oo Xuseen wareegan uu yahay kii koowaad ee sanadkan kaasoo caruurta da'doodu ka yartay 5 sano lagaga talaali doono cudurka booliyo waxaan isduwuhu halwadeenada iyo kooxaha talaalka ee gobolka Sanaag ku adkeeyay inay adeegan talaalka gaarsiiyaan deegaan kasta oo ay ku nool yihiin ubadka dhallaanka ah ee cimrigoodu ka hooseeyo 5 sano sida maalmaha looga soo sheekeeyay uu talaalku bilaabmayo waxay inoo ahayd wax caadi ah oo joogto ah inaynu talaalka ka bilowno waqtiga loogu talagalay dhammaan siyaasadda caafimaadka ee ku wajahan arrintaasina waxay tahay in la gaadho dadka da'dooda la sheegay oo lagu gaar loogu tago meelahoodii marka waxaan dhammaan farayna tiimanka baxaya in ay 3-4 maalmood ka faa'iideystaan oo ay gaaraan carruurta meel kasta ay joogaan talaalka lacag badan baa ku baxda oo loogu talagalay in lagu daryeelo caafimaadka ubadkeena marka waa inaan la hakran oo la gaadho xitaa meelaha ay adagtay in la gaadho waxa isaguna munaasabadaasi ka hadlay madaxa xogta caafimaadka ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Saarax Koore oo sheegay in wareegan koowaad lagu talaali doono in ka badan 100,000 oo caruur ah oo ku kala falqisan dhammaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag isagoo intaana raaciyay in ololahan ay ka qayb qaadan doonaan tiro dhan 250 kooxood oo halwadeena caafimaad ah waxaanu intaasi ku laadheen hay'adda shaado iyaduna soo gabagabeysay barnaamij wacyigelin ah oo soconaya muddo 3 maalmood ah oo laga fuliyay buu yidhi dhammaan ba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag galabta halka waxaanu isugu nimi daafurka ololaha talaalka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag roundkii sii koowaad indhagoona sanadkan soo dhaafnay 2013-kii waxaa la qabtay 9 round maantana waxaanu bilaabaynaa roundkii koowaad 2014-ka waxaa ka howlgeli doona gobolka Sanaag 250 tiim oo 3 degmo gobolka degmada Ceergaabo Ceelafeen iyo Badhan oo isugu jirta Dhahar iyo Badhan isugu jirta ayay ka qaybgeli doonaan waxaa loo baahanyahay birito inay haddii la ka dhigo ay ka bilaabaan goobta shaqada galabtan ay kala baxayaan waxaynu ognahay in gobollada inana diriska bilyahan dambe ay ka jireen outbreak ka jireen sida gobollada Koonfurta oo kaleeto markii ugu dambeysana hadda gobolka Puntland macnaha burco maxaa boosaaso laga soo sheegay 2 case laga soo sheegay oo aynu dirisna su aynu macnaha isu socono sidaa daraaddeed wax weeye inaynu macnaha aynu ka gaashaamano intaanu ina soo gaano cudurkaas waxaanu ku garanaa in macnaha talaalkeenu wanaagsan yahay weli halkeys mar laas caanood laga helay sanadkii hore halkeys laga heli mayaane Soomaaliland weli wax keys oo laga helay haba yaraatay ma jirto taasina wax muujinaysa macnaha shaqada wanaagsan oo macnaha ka jirta oo talaalku inuu wanaagsan yahay waxa isaguna munaasabadii ku dhawaaqida ololaha talaalkaasi ka hadlay Daahir Sacad Xasan oo ka socday waaxda baraarujinta caafimaadka ee Soomaaliland oo isaguna ku nuuxnuuxsaday siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee ku wajahan kahortaga iyo dabargoynta cudurka dabaysha iyo sida xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga go'an tahay kobcinta tayada adeegyada caafimaad ee guud ahaanba dalka maanta aanu joogno xafladda furitaanka ololaha ciribtirka talaalka ama dabaysha gobolka Sanaag waxa weeye dardaaranka guud waa la wada sheegay waxaan intaa raacin lahaa reer Sanaag ama shaqaalaha caafimaadku in ay goob waliba ama aqal ay u soo garaaci doonaan guryaha xaafadaha waxaan dadweynaha inta badan waxa weeye sida quruxda badan inta badan uga qayb qaata ugu soo baxa shaqaalaha caafimaadka ayaan ku baraarujin lahaa in ay awooddoodii weli loo baahan yahay caruurtii caafimaadkoodii ay aad ku celcelintani faraha badan ay tahay kor u qaadis caafimaadka awoodda caruurta la xoojinayo aanu jecelnahay inaanu ka codsanayno waalidiintana in ay xoojiyaan u soo bixidda u dhiga nuglaanta shaqaalaha caafimaadka gobolka Sanaag aan fureyno waxa isaguna munaasabadii ku dhawaaqida talaalkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta qaybta caafimaadka ee hay'adda UNICEF Mahdi Daahir Bahdoon oo isaguna dhinaciisa tilmaamay faa'iidada talaalkan ugu fadhiyo ubadka isagoo sheegay in hay'adooda UNICEFna ay qayb libaax ka qaadato ciritirka cudurrada faafa iyo kor qaadida tayada adeegyada caafimaad ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa halkan isku nimid in maanta la daafuro
يعني إن لقيه الجليو في تلك السنة أصدى كبلده كلا وكان كي كوباد أما ورقي كوباد تلاك أبتك عدو داش وحكب لامي ما أنت سمع لان أردن كي أو أكب لام مسو هل ورق أو نقول يا صدق كبيشة كوشرو إلا لبدا دمان وحكب لام يا كامبين كلا دجالن كأما أبتك عدو داشو سمع لان أردن وحالا تلالا يا دمان وحي كاوس يدعو إلى شاسالا كاوس يسو اي عرورة تي او لغا دولا يو ان لغا عرب تيرو او لغا چوتي يو يان عدو كاسي او كد اللاعي مكا سومال يان شارك ناي كارهان لبا كيستي او دمبيي وحالا لغا هلي بغار دا بوساسو او قبل كي ناني آس كوفرنتا وحالا حال كان هي ادى يونسوف اي كعوسي دمان إلا هلو تلال كي إيا أغب كي لو بحنا ولغو دقال بي عدو قدومي كحيكا قبل كسناك إسماعيل عبد حسن وقبي قبدي مناسبة دا سيكاد لا إيا سير رسمي هالكا سيكا دواغي إن مالين تبريتا ووريقي كوادا عدر كدبايشو كبلا ميدونو دمان باد ديگا ندا قبل كسناك وحنا قدومي كحيكينكو والدين تكبو ريي إن فرصة دا قاليقا وقفا إيديان أوباد كودا وآي كتلالان عدر كبول يدا ما أنت أوهاي بيشو تاني سيالاتكي بيشة وحينو داها فرينا تلالك وبحايا قبل كسنا قوردن سيوه قبل كستا تيجي تلالك هاسو وشغاليه سيه قاديد كيسي من لودي هرقري وعين قلنتينا ايكوه الرئيسي وحان فرأي دقبوينكا إنا ايكاهو القلان أمني قودا سودبوين تودا وذا شغين تودا إنا ايكاهو القلان دقمكستا وعي تلال كاكو جهان يكو كسو بحي ايو ديار قروبان واي كلاش غيان دين عاملقا يسو دوين تولو يسيدي دادكو غادان لها انتو دا تلال كان وادوك تاي وصور نغنغ دي وحنو صور نغنغ ريا وحوي وحد تحدير اي مكان تحدير اينو إلا يؤذر هذا سو نو صوفافان آني هادير اني للتوقن اينو جاران كان لغا هلاي وحوي مركا دادكو وحنكو قبابين اياكو آن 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 كبرا وچين ايا انا يوالدكو هاو قلان هاو شاس واي عروت صو ساران oo ay dadka u soo maray intaas oo dal ah ama intaas oo buuraa u soo dhacay ay soo dhaweeyaan oo ay talaashaan caruurta waaxda caafimaadka ee talaalkan loo tababaray waxaan ku waxay galay ugu sabaynaa inay ka tagin dadkan oo ay guri kasta galaan miyiga magaalada si talaalkaas u gaaro waqtiga loogu talagalayna uu ugu dhamaado si sharaf leh maxamed xasan saraf aynama news ergabo